shaqaalaha ka howlgala cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ayaa cabasho weyn ka muujiyay sidduha caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Yusuf Dirir isu soo baxay ka dhigeen cisbitaalka ayay ku sheegeen in sidduhu 10 bilood ka leexsaday mushaharkoodii waxaanay baaq u direen madaxweynaha Soomaaliland iyo wasaaradda caafimaadka iyagoo soo jeediyay in laga soo gaaro sidduha wasaaradda caafimaadka iyagoo arrimaha iska hadlayna waxay raadeen oo shaqaalaha ay tahay 27 qof oo hay'adda HPA ka qaadan jiray mushahar ayaa waxa dhacday in mushaharkeenu qaadanayney contract nalaga qaaday weyn yara 3 bilood hore marshna la siiyay wixii ka horeeyay 3 bilood ka dambeeyay ee ku ekaa July aan la siinin ay soo dhacday laakiin intii ka dambeysay ilaa maanta aanan wax mushaar ka helin waxa dhacday in hay'adda HPA keentay lacag 3 bilood markii maamulka lagu soo wareejiyay markii hore wax dhici jirtay in lacagta lagu shubo dahabshiil in lacagta lagu shubo dahabshiil oo qofku sidiisa u qaato transparent yada imika waxa dhacday in la order lagu soo sameeyay hay'adii oo la yiri ku soo shub account-ka isbitaalka account-ka isbitaalka markii lagu soo shubayna isbitaalku wuxuu keenay inuu dhaho lacag baan ka goosayna qof walba 3 bilood la keenay shaqaaluhu waxay leeyihiin 3 bilood iyo intii ka dambeysay oo ilaa bishan ay ku jirto wax mushaar ma arag 9 bilood iyo bishan koobaad oo ah bisha tobnaad noqonaysa oo lacag ayaanu leenahay 9 bilood ahayd lacagtii keen isna wuxuu taagan yahay 3 bilood baa soo dhacday 3 biloodna half ayaan waxaan siinayaa cisbitaalkan ku kabaya ku hagaajinaya maadaama cisbitaalkii aanu dhaqaale haysan waxaanu taaganahay anagoo aan leenahay war cisbitaalku qof shaqaalaha ayuu mushahar bishii qaataa ma kabi karo cisbitaal cisbitaalku dowlad buu leeyahay dowladda ka mas-uula iyo adeega kale wixii uu la soo baxo laakiin qofkii shaqaalaha ahaa ee cisbitaalka u shaqeynayay ee yacni subaxii gurigiisa kasoo kalahayay in lagu tacadiyo oo la yidhaahdo deyntii lagugu lahaa ee adigu aad cid ku lahayd ayaa maanta la kala jarayaa wax cadaalad weyn noqon weyn waxa ayaga meel ku maqantay garan mayno hadho habeen gaad baan ku jirnaa qaybta maternity-gan joognaa abaarti baan saameyso dadkii abaartu soo laysaan u shaqeynayna wada anemiga wada dhiigbaxaya nin sariirku hurdaa kula lacagtaadi baan jaraya sababtu u jarayana garan mayno oo seexda habeenkii anu waxa loo dhan saamilee lahaayo dumarka u shaqeynaya umulaya dee markaa nagama qabatee anu waxaan isleeyahay deeb wasiir badha saab haanigun bay ka tolantahay madaxweynahaba la hadlaya anugu waxaan leeyahay wax ayagii madaxweyne haddana adigu raalli ka in ummadaada ka mas-uule wax ayagii aadaanu kaala xisaabtaba inaan soo dhexgalinka dhankiisa sidduha caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Yusuf Dirir oo aanu eedeyntaa shaqaaluhu u soo jeediyay wax ka weydiinay ayaa wuxuu ku jawaabay eedaas ay soo jeediyeen qolyaha ka qaar ka mid ah shaqaalaha cisbitaalku wax ka jira ma jiraan shaqaalaha cisbitaalku mushaharo way qaataan oo dawladda ayaa siisa mushaharadooda waxa ay ka hadlayeen waxba isku khaldayaan waxa weeyaan gonno ay siin jirtay hay'ad la yiraahdo UNFPA hay'adaasu waxay kala habsaantay shaqaalaha mushaharkoodii gunnadoodii ay arintan nimankan ay yiraahaan shaqo joojin iyo wax ku hanjabeen waxaanu sameynay inaanu niraahno waanu idin sii amahaynaynaa lacagta intay idinkeeni soo hay'addu hadhu tahay oo markay keentana dib baan idin kala noqonaynaa lacagta oo cisbitaalkiiba dib loo gelinayaa si uu cisbitaalku u sii shaqeeyo waxa dhacday iminka hay'addii inay keentay 3 bilood mushaharkood oo ay u keentay gunnadii dabeetana markay keentay waxaanu nidhi lacagtii aanu idin amahaynay oo dhan ee cisbitaalku idinku lahaa laydinka goyn maayo waxaa bixisaano keliya 212 si deynkan lagu leeyahay cisbitaalka dawooyinka loogu soo iibiyay shaybaadhada looga bixiyo dadka badankiisa arrintii way garowsadeen waana aqbaleen laakiin tiro yar oo kooban oo dana gaara leh ayaa waxay bilaabeen inay sameeyaan kaadoon inay yidhaahaan lacagtii doonimayno ee wixii oo dhan baanu doonaynaa lacagtiina ay dafiraan way isu duwa sida la wadaagsan yahay dadka cisbitaalka lagu adeego dhaqaale yar baa laga qaadaa bulshada noo sheegta dhaqaalaha xaggaad ku bixisaan dhaqaalaha waxa lagu bixiyaa waa ka ay iyagu qaataan aan gunnada u siinaynay waxa weeyaan shaqaaluhu waa 2 qaybood qayb aan ka qaadata hay'adda UNFPA ee lacagtu ka raagtay iyo qayb aan wax gunna ah cidnaba ka qaadan oo cisbitaalka uu ku tiirsan waa isu duwa dhaqtarku wuxuu lahaa agaasimi bal waxaad naga warantay agaasimi waxay maanta shaqaaluhu sheegeen in saxiixii agaasimi iyo maamulkii wixii bay isu duwa isula wareegay agaasimi ma shaqeeya
agaasimi waa laga wareejiyay xilki aniga ayaa simi kumeel gaar ah u sii haya meeshii iyagana wuxuu yeelan maaha waxa saxeexaya waxa weeyaan iyagu waa shaqaale cusbitaalka ka shaqeeya shaqadooda inay ka soo baxaan weeyaan mahad Cali Goodir TV-ga Caalamiga Star Burco